kulanti wacan daawadayaal meel kasta oo dunida dacaladeed ah nagala socotaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka xogside barnaamijka xogside oon alaa kaga hadalo dhacdooyinka ka dhaca amaba ku cusub deegaanada soomaalida iyo caalamka intiisa kale toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa khilaafka ka jira somalilan daawadayaal sida la wada socotaan madaxweynaha somalilan muuse biixa cabdi iyo xukuumaddiisu waxay ku dhawaaqeen in xeerka 14 ee markaasi furista ururadu uu furan yahay isla markaasina si toosa hadda xeerarka markaasi ururada ay u furan yihiin iyada oo xildhibaano doonaya in xeerkaasi la dhaqangeliyaana ay maxkamadda sare u gudbiyeen ee dastuuriga ah si markaasi loogu sameeyo iftiimi sharci haddaba khilaafkaasi wuu soo jiitamay xisbiyada mucaaradkuna eedeemo kulul ayay u soo jeediyeen madaxweyne biixi iyaga oo qodobada ay ku eedeeyeen uu ka mid ahaa inaa madaxweynuhu uu yahay dhamel citizen amaba uu sito dhalasho labaad oo dalka jabuutiya bal arrimahaasi ayaan falanqayn doonaa waxayla jooga cabdifataax saleebaan abakar oo ah sharciyaqaan garyaqaan xaabsade ku magac dheer waan kugu soo dhoweynayaa c b a iyo barnaamijka xogsida cabdifataax sida la socoto garyaqaan harto marka hore marka la idhaahdo madaxweyne dal waa dhamel citizen dastuurka somalilan iyo sharcigeennu muxuu ka qabaa bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan aada ugu mahad celinayaa t v-ga codka bariga africa sida wanaagsan aad iigu soo cunsunteen marka labaadna adaan ku mahad celinayaa axmed saki oo wareysan ee wareysiga naga qaadaya haddaan su-aashaada usoo noqdo dalku dastuur buu leeyahay waxaa xeerar dalka ka jiro dhan dastuurkaagu sarreeya qodobka 28aad farqadiisa koowaad waxa uu sheegayaa ama uu ka reebayaa inaanu muwaadin reer somalilan ay aanu u tartami karin madaxweynimo isagoo haysta dhalasho dal kale oo maaragtay aanu laba sitiisan aanu isku wada karin waxaana si cad u sheegayaa qodobka farqadiisa koowaad dastuurka jamhuuriyadda somalilan ee xeerka 28 sida ku cad way haddii ay dhacdayba madaxweynaha somalilan sanad buura abaa u hadhay eedeynta mucaaradku hadday dhab tahay cawaaqib noocyo baa ka dhalanaysa bismillahi raxmaan raxiim qofku markuu dhamel citizen yahay laba dal danahooda ma ilaalin karo dalkan uu kasoo jeedo oo deegaan ahaan kasoo jeedo iyo dalkaa uu dhalashadiisa haysto danahooda ma ilaalin karo cawaaqib xumada ka dhalan kartaa waxa weeye dayn uu sida ugu dhaqsaha badan leh ama maaratay oo dee uu keeno ama u dhalashadii u celiyo dee dhalashadiis kaga celiyo ama inuu dee aanu mar dambe aanu maadaama dhamel citizen uu sito waanu mar dambe aanu tartami karin oo ay ka reebayso inuu mar labaad tartamo meel odhan karin madaxweynuhu xeerka uu jabiyey mar haddii dastuurka uu jabiyey mar haddii qodob sharci oo dastuuriya uu ka tallaabsaday oo markaa oo dee lagu eedeynayo in xilligan dhamel citizen uu sito ama dhalasho labaad oo dal kale uu sito iyadoo ay ahayd markii uu kursiga soo fulayey inuu celiyo dhalashada imika cawo meena arintaasi aanu xukun ka dhalinayn haddii ay caddaato oo sida cadceedu u cadday u caddaato inuu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu sito dhalasho dal kale waan dastuur jebin waana waxaweye sharcina maaha se waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya oo waxaweye mas-uuliyadda madaxa u ridanaya maalintu tartamayay uu soo xaraysanayay musharaxnimada madaxweynenimada waxay ahayd in jeekin lagu sameeyo sida hantidiisa dhalashadu haysto waxyaabihiisa capacitigiisa iyo aqoontiisa wixiisaasoo dhan dadkii jeeka garaynayay ama guddidii u xil saarnayd doorashooyinka waxawey loo gudbinayay dhugmatiskaas ayaa khaladka ama dayacada way sameeyey oo ay ka hoos baxday laakiin wax xukunoo ka dhalanaya ma jira haddii lagu helo ima kolley sidii aniga ila tahay marba haddii ay dhacdo in madaxweynuhu laba baasaboor u yeesho da waxaa sharci noqonaysa inuu dhalashahaan celiyo uu iska celiyo dhalashadii kana maarmo dhalashada uu sito oo maadaamuu madaxweynihii dalka yahay aanu laba dal danahooda aanu ilaalin karin way cabdifataax sidoo kale hadalhayn badan baa ka dhalatay guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan oo isaga qudhigiisa looga yeedhay xarunta c i d da hargeysa iyadoo markaasi su-aalaha la weydiinayay qodobkan iminka aynu falanqaynayna uu ka mid yahay horta marka hore dad badan baa aragti ahaan leh waa loo yeedhi karaa guddoomiyaha qaar kalaale looma yeedhi karo xasaanad buu leeyahay bal halkaa iftiimi bismillahi raxmaan raxiim horta waa su-aal aada u muhiima waxa weeye dee in la iftiimiyana u baahan haddii guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan loogu yeeray si shaksiyana oo ama qofku dee waxyaabo kale oo maaratay shaksiyan xaggiisa ka yimi loogu yeedhay waa loo yeedhi karaa
لكن سي هادي لوغو ياري هذا الذي وكيدي وحوي الدولة يو يو مارتي حسبك محافظ كاي كلمية وكدري هذي اللوجو يا ريم حد دولة دوم عارضة شو وخلط شرعنا ما وحوي قدومي هو وحوي وحوي تاجي يا ما وسميسين حسبكو يقدومي سبا إن الدولة ما الحكومة ضاعي دليلان وحوي أي توسيانا ووحوي يقع أساسيين وصدق حسبي قرن لا سمستي إن وي أفتح وقت بعض مع سنت هجري قان إن tabashadaasi haddii waxa noqonaysaa toogu in Soomaaliland ka jirta oo shacabki hadda iyadana dhidhigtay u taagiyaan sidoo kale hanjabaado badan baa dhacaysa een urradi waa kan oo imka way furan yihiin een khilaafkan arto markii hore siyaasiga ah ee ah een marka arintan ee markaasi in mucaaradku ay leedahay xukuumad dib u dhalin karaan oo marka hadii dal si shakhsi loogu yeerayna waa sharci hadii kalena sharci ma aha een maxaa imka la gudboon oo talaahana soo jeedinaysa maadaama de loo yeeray gudoomiyihii isaga qodhigiisu sharci darro leeyahay adiguna hadda aad ku doosan leedahay hadii dhalilihii loogu yeeray sharci darro tahay way to kulli saddex xisb qaran baa dalka ka jira een laba oo mucaarad waxa weeye xukuumadda sidee doonaan bay u dhalili karaan waxa weeyeen sidee doonaan bay waxa weeye deeyay dhalishooda ama xukuumadda dhalishay leedahay ay u sheegi karaan horta runtii waa wax inagu cusub oo gudoomiyo xisbi qaran weli ma idin oo wax looga yeer jiray awalan in xogayaasha iyo ciyaaraha iyo kuwa ka sii hoososeeya in maartay dhalinyarada ereb ayaa looga yeer jiray hadalada xanaftahay ay ka ilaahaan maartay in TV ga ay u mariyaan xukuumadda se wax weeyeen waxaan mar labaad ku celinayaa hadii ay jirto in gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaj Xasan loogu yeeray maxaad xukuumadda u dhalishay hadaladii maalintii dhawayd uu ka hadlay TV ga wax weey sharci maaha waxa weeye maartay dadka u yeerayna waxa weeye maartay sharciga ku tunteen oo waxa weeye maartay ee qofkani waa gudoomiye mucaarad oo waxa weeye xukuumadda sidoo doono u dhalili kara sidoo doono xukuumadda u toosinaya marka waxa weeye een hadii si kale oo de wax kale isaga shakhsiyana loo weydiinay oo loo weydiin karaayo wax su'aal laga weydiin karayo oo aan ka ahayn hadaladii uu ka yeerayeen ee xukuumadda ku duray way gabagabadii een cid fataxo khilaaf siyaasi ah hadda dalka ka jira oo aad la isku mandaabsan yahay mucaaradku way hanjabayaan iyagoo ku hanjabayaa in xukuumad kale ay igleeli doonaan hadii madaxweynuhu talaabada uu qaado ah in urrada u furo bal arintaas iyadoo inkastoo maxkamada uu kiiskaasi ku jiro oo hadda aan wax badan laga oran karin haddana bal shacabka 23 kelmadood oo iftiimi bal subhanallahu rahmaan rahiim subhanallahu rahmaan rahiim een horta waa su'aal aad muhiim ah een saddex xisbiyada mucaaradku waxa weeye een iyagu toosinun bay wadaan markasta waxa weeye sharciga ku soo noqda waxa weeye maartay in xidabki sharciga dub loogu soo noqdo talada ugu muhiimsan ee waxa weeyaan mucaaradka iyo dadweynaha baan u dubinay waxa weeye in iyaguna aan sharciga gacanta ku fushano deeyana sharciga gacanta ku qaadan een dalka xukuumad ba ka jirto xukuumadaasa waxa weeye maartay sharciga iyo maartay dhingareenisa oo loo hoggaansamaya hadii ay xukuumadu sharciga ka leexatana waxa joog oranaya labadan xisb qaran ee kale iyaguna jira een waxa weeye dhulka guurti bay leenayo markii xaaladu adkaato jiqi jiq la isku noqdo awalan ba wax leenay marjac loo soo noqdo waxa weeye odayaal guurti iyo ba jiray iyo kale dabeesh caalamka een si waxaan oran lahaa oo dahadhow isu keenaysa si waxaan oran lahaa in maartay in la ilaaliyo xasiloonida iyo maartay nidaamka sharci ee dalku leeyahay ee aan dalka iyo dadkana aan fowdo iyo qalalaasa siyaasadeed aan loo horseedin way een aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa gar yaqaan Cabdi Fataax Saleeban Abakar oo ah markaasii sharci yaqaan markaasii amaba qareen maxkamadaha Soomaaliland markaasii ka dooda een gar yaqaanka oo xabsada ku magac dheer barnaamijka xogsidii ayuu toddobaadkan martii ugu ahaa anagoo markaasii falanqeynayna dhalashada madaxweynaha ee eedeynta xisbiyada mucaaradka ay u soo jeediyeen oo ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu leeyahay laba dhalasho amaba double citizen hadaba Cabdi Fataax iyo sidoo kale een farsamo yaqaanadii kala qayb qaatay barnaamijkan aad baan ugu mahadcelinaya toddobaadkan daawadayaal barnaamijka halkaas ayaan ku soo gabagabeynay aad baad mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka anigu Axmed Saki Ibraahim Maxamuud ayaa idin la socodsiinayay inta barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono waxaad gaar tagana sidaa iyo amaana Allah nabadgelyo.